واه مصيبه انت يا دلائك سوقها انت وذاك مركز سدحات ايا دباتاد انا خصوصا نغ نغطي دب ادو باحد وين ايا ككعي وحان لان هاي الهي انت هنتدو دكوبا بأضي بدل غير راسيو وحانو باقا يلا ما امنك اني باريتان دك دك خصوصا ميان وخصوصا نغ نغطي دباتاد ان سوقان انا غو خصوصا برسان قدرت ربي هدانا محاكينا ان سدح مر سوقها انت وذاك او قبتو وحان اسلان هاي ماشان وحبا كجرو dhibaatada waxa keenay ohaayo iyo cidda dhibaatadan ka shaqeysa in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo ayaan laamaha amniga fareyna ee ganacsatada ee suuqa hanti wadaag gudigina waxaan rabaa inay si degdeg isugu yimaadeen dhibaatadan cid sida dhibaatadu u kala baaxad weyn tahay sida wax looga qaban karo iyo sida wax la isula qaban karo inaan ka tashano si degdeg ah isugu yimaadana waa lagama maarmaan dhibaatadan suuqan ku soo naqnaqatana waxa sababayo inaan helno iyadana waa lagama maarmaan lama amniga waxaan faraynaa inay si degdeg ah baaritaan ugu sameeyaan guddigana iyagana waxaan ka rabnaa warbixin dhameystiran meeshuu ka bilowday dabkaanu siduu u bilowday ma wax talagalahaa ma dhibaato ka kacday ee qaab kaleentood ku kacda amba ka kacda koronto ama dab uu si qaldan ku dhacaya dhibaatadan suuqan hantay wadaa ku soo noqotay waxaan rabnaa wax la aqbali kara maahane in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo guddiga ganacsatadana waxaan leenahay wixii aad qarsato waa idin qarsadaan waxaad qarsato waa ku qarsadaan dhibaatada hantay wadaa ku soo noqotay ha qarsana ciddaad ku tuhmaysiin inay fidnadan ka dambayso iyo ciddaad u aragtiin inay ku lug leedahay inaad soo gudbisiin aa la rabaa laamaha amniga hadii lay raalli ka noqdo waxaan leeyahay bedel khayr allah si intaantidoodi ku baaba'day guddiga ganacsatadana waxaan ugu baaqaynaa in si degdeg loo isugu yimaado sidii dhibaatada dhacday looga jawaabi lahay oo sida loo kala daran yahay iyo sida wax looga qaban karo tala degdega in laga gaaro waa iidana lagama maarmaan ilaahay waxaan leenahay bedel khayr ha keeno waa dhibaato xanuun badan kuna soo naqnaqata suuqan sababteeda inaan helno annagoo qadarta rabbi ku sabarsan haddana dhibaatadan wax ku soo naqnaqa hanti wadaag u gaar yeelay wax baa qaldan wixii qaldan inaan ogaanano lama abniga ay baaritaan ku sameeyaan guduguna waxaan rabnaa iyo ganacsatada suuqa hanti wadaagna inay xaqiiqda ka sheegaan ama ciday tuunsan yihiin dhibaatada inay ka dambaysay sida ay wax u jiraan oo dhabta inay laama amniga u sheegaan u rabnaa si degdegna laama amniga waxaan rajaynayaa inay dhibaatadu say u kacday baaritaan dhammaystir ay ka keeni doonaan bedel khayr ummadan allah siiyo annaguna guddiga ganacsatada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol heer degmo iyadoo annagoo la tashanayno waa ka jawaabi doonaa sida loo kala daran yahay ayaanan wixii tabaruto ay gacan wageysan doona haddii lay raalli ka noqdo ilaahayna ummaddan bedel khayre ha siiyo ayaan leenahay.